gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineeriisu ayaa maanta dadweyne aad u tiro badan farxadda maalinta labaad ee ciida kula qaatay degmada daynin ee gaar ahaan xarunta dalxiiska ee tribical duqa muqdisho waxaa booqashadiisa ku weerinayay xildhibaan mustafa shaqaale dhuxlo oo ka mid ah mudaneyaasha golaha shacabka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale iyagoo halkaasi kula damaashaadayay dadweyne ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka banaadir waxayna dadka isugu yimid xarunta tribical u badnaayeen caruur iyo dhallinyaro kuwaasi oo si kalsooni leh sawiro ula gelayay madaxdooda gudoomiyaha degmada daynile cabdiweli nuur faarax ayaa tilmaamay in ay aada ugu faraxsan yihiin booqashada wafdiga uu duqa muqdisho hogaaminayay tan waxaan ugu talagalnay keliya ciid mubaarak ciiddaasoo aan ugu talagalnay inay dadka magaalada muqdisho ku nool oo qeybo badan oo ka mid u ay nagala qayb qaataan haddan yihiin mas-uuliyiinta haddan yihiin arrimaha bulshada iyo shacabka sareegaas cabdulaahi maxamuud gaafo oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda soomaaliya ayaa ka hadlay sida dadka reer daynile ay uga qayb qaateen la dagaalanka argagixisada daynile waxay ahayd meesha ugu shidada badan ugu dhibaatada badan leh cadowga soomaaliyeed iyo shabaabka ay deganaa jireen waxaa looga saaray waxa waaye maahan xoog keliya waxaa looga saaray dadka halkan deganaa sheegay oo yidhi waa halkaanu ku jiraa kanuu ku jiraa la dagaalama iska dhacdeeyeen marka abaalgudkooda inay helaan oo degmada dhismeesha laiska rabaa xildhibaan cabdi shire ciyaar jecel iyo xildhibaan muusef shiqaal dhuxlo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobta waxaan marka codsanaynaa wixii hadda ka dambeeya iyadoo nabadgelyo la sugayo tobabar noo ata in shacabka haddii alla ku idmahayo loo fududeeyey iyagoona jidka loo furo micnaha waa rajaynayaa qaar baan la kaftamahayay qorayay oo dhinaca kale xumaanta ka arkaayay jidadka xiran markaasaan ku yidhi haddii jidadkii la xiray maxaa diidaya oo dadna aysan naga dhiman qaar xinaa cid ku dhimanayn in la lugeeyo ila caafimaadka ku jira dhakhaatiirta noo qortaan kulahaa micnaha magaciisiga degmada daynile waxaa muuqata inay tahay degmad aad iyo aad nabad u ah waxaa kaloo muuqata runtii inaan saxansaxan iyo runtii udgoon fara badan inay dadka halkan joogay dareemayaan waa mahadsantihin aniga shir gaaray runtii farxad igu tahay inoo xildhibaankiya maanta halkaa inaan marti fara badan kusoo dhaweeyo culeysyada ka jira degmada kolle jenaral gaaf waa ka hadlay waa soo dhaweeya waana taageeraa mudana guddoomiye arrinta runtii jidka aada loo soo celceliyey maanta waxaan jeclaa lahay waxuuna in la bilaabo si dadka deegaankan jooga ay u dareemaan sidaad ugu diyaarsan tihiin gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineeriisu ayaa tilmaamay in muqdisho ay mudan tahay sidii ay ula mid noqon lahayd caasimadaha dhiggeeda waxaan kaloo ballan qaadeyna anaga maamulka gobolka banaadir haddaan nahay horumarka caasimada waxay noo tahay ahmiyad gaara ayay noo leedahay waad aragteen horey waxaan u bilaawnay in dhismooyinka wadooyinka oo aan wadooyin fulinay qaarna dhammaaday qaarna socdo qorshahan ay noogu jirto waddadan dheer ee daynile halboolo u ah muhiimna u ah isu socodka bulshada muhiimna u ah koba